نقول لك مثلا هدو ياشو اما انا هدو ياشو يلا حريص دتكيس هدو ياشو هبار كيسي دو عديس ولا مضو ويكعان داوض يال قار كميدة هبرشادة كودة قنم قلادة دا هرقيسا يان وحكو ويدين تونا اركتدو دكو هادن سيدة هو اركان دبدسكا سوق واهين عدا كو هابون بدولة هوسه ايا كو هابون ميسي دولة دحا ايا كو هابون waxaan u arkaa inay maamusho dib u dhiska suuqa ee Mayirmoogi ee soo farabadan u jira awdeed ee Mayirku waxa uu la dareen yahay shacabka ee amba dadkii dhibaatooyinka gaareen waxaan aad ugu kalsoon yihiin in isagu uu badana uu qabto oo dib u dhiska waheen ugu sameeyo ee kalsooni farabadan buu muujiyay nafur badan buu sameeyay walaa waa bilow tahay oo mudaxiladkiisa loo dhiibay intii uu horeysay uu kaga jiro haddana waxyaabo fara badan oo uu qabtay baa jira ka hor intii aanu daaxta Mayirku noqon waxyaabo badan uu qaban jiray baa jira markaan uu ciidan is leeyahay daacad bay u noqonaysaa si yaro wanaagsanna way wada karaysaa dib u dhiska suuqa waaheen waa Mayirmoogi de kursoonida dadka halkay u badan yihiin inkastoo dadka halkay u badan yihiin la raacin haddana qofka demokraasi mabdiisi qiimkiisa iyo magaraansa wax qabadkiisa la yeego haddana dadku cidda ay doonayaan ay u badan yihiin imika wax weeyaan dawladda hoose ay lagu wareejiyo aniga ku dhaydu isaga taageersanahay sababahan taageersanayna wax weeyaan inuu daacad yahay inuu dadka la dareen yahay inuu dib u dhis wanaagsan ku sameyn karayo inaan waxba ka hakirin anoo saddex qodob ku soo koobaya xukuumadda waa la garnaqsanahay saddex siyaabood baa ugu mahadboonay inay suuqa maxay toolay iyadu dib u dhisto waa tu koobad oo dastuurka si cad ugu qorantay inay dawladda hoose ku shaqo leedahay in magaalada gudaha ee gowdooyinka haday noqoto suuqyada haday noqotaba waa talabaad ee waxa in arin laga maxay toolay naga laga naxo ah in maxay toolay bulshada ay ku kalsoonaan weydo xukuumadii oo isa cad u tiraahdo inuu kuma kalsoonin wasiirada ee maxay toolay Mayirka noogu dhib taasina waa qodob kalabaad ee aanay dad xukuumadu aanay muhiim ahayn in suuqa maxay toolay dib u dhisto kulli shuruuc baynu leenahay oo dalku shuruuc u leeyahay sharcigu cid uu fasaxayo inay meesha dhisto ayaa wanaagsan in loo dhiibo wuxuuna deemuranba ma laha waxa weeye ummada wax loo qabanaya in la isku turturo maaha dadkuna waa dad maanta hantidoodii baxday marka waxa la doonayaa in cid kasta oo dadka wax soo kordhinaysa ama Mayirboogahaato ama haato hawlaha guud cidii sharciguna siinayo inay u dhisto dadkuna maanta waxay baahiyeen in la gacan qabto horta dhismaha meesha sheegay xaggadu bacdaa gubtay waxa ay ku fiican tahay inuu dhiso ninka Mayirka marka qodobka kale leh waxa weydiisanaya xukuumadda ee xagga sare laga soo dee la sheegayo horta ma wanaagsana ama boqol boqol waxaan ka soray inuu booga meesha dhiso oo waxna ka qaban karo hawlaheega haddii sharci noqoto haddii noqoto ma taqaana aragtiba ninkaas wax la banaa amsanayaan anigu kulli hadal badan ma yaalo da isha macallina waxay dadku ku aad uga hadlayaan dadkan masiibadu ku dhacday waa 5 kilometir oo isku weera qiyaastii waa suuqii waheen waa suuqii magaalada ugu weyna wixii ilaahay u keeno ee dadka ilaahay walaalahooda uga keeno ama caalamka uga keeno horta siyaasadda iyo kala saaro waxa dhacay horta ayaa muhiim ah siyaasadda iyo waxa dhacay in la kala saaro Soomaali dhaqan bay lahayd lahjad ay ku wada hadasho ayaa jiray markay masiibadaas iyo waxa dhacaan siyaasadda hal laga daayo Cabdikariin loo biqi maayo hadduu sanad halkaa taagnaado looma baqayo cid hawl soo carartay cid hawl soo gurbatay la oran maaye ta lagu caawinaya waxa weeyaan in la maqlo ninku laga masala hadduu yeesho amaana hadduu yeesho iyo naxariis dadkiisa hadduu yeesho habaarkiisa ducadiisa labaduba way kacaan ha la isgarab taago oo isaga taa loo baqan maayo madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne dadku waxay boqolkiiba boqol ku kalsoonayeen amaanadaasi in Cabdikariin gacantiisa ku dhacdo Cabdikariin inay gacantiisa ku dhacdo ayay boqolkiiba boqol u jeel qabaan sidaad shalay toole markuu weehanayay ee uu soo baxay ee indhaha laga qirsanayay isagoo 72,000 oo codsita aad weedha ugu hiilisay soo shalay ma ahayn hadaa Mayirka ah aad tidhi maantana ugu hiili ammaanadaas inay gacantiisa ku dhacdo shacabka adaa ka mas-uula dadkan adaa ilaahay ku walaa hawla guud walaa tukahan kolba geed soo istaagaya ee raqda dadka hore u bartay midna waa ku hadlayna Cabdikariin gacantiisa
رابيلا أحمد ديريه يا عبد الرحمن قعيرو تلفزيون كسيبيه مقاله هرقيسه.